نعم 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 هي أردت ريوكا ولي بحال بغيا مركي هوري أردت بغاي اسكولي لما يدقيتي كي يردت ريها قوايا وغرا إلى حبرتان لكن ما أنت أردت ريوكا ولا بدي سيدا أردت ريها قوايا sidaas ayay u hadlaan ardayda markaasii iyagu wax ku bartay iyaga oo markaasii dhagoolayaal ama laxaadkooda uu kala dhiman yahay xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa maanta waxa lagu qabtay dugsiga dhagoolayaasha kaasi oo markaasii xafladdaasi lagu maamuusay 9 arday oo ka mid ah ardaydaasi markii ay ka soo qalin jabiyeen dugsiga sare ee Sheikh Cali Jawhar maamulaha dugsigaasi dhagoolayaasha ee Borama Ahmed Farax Ciga ayaa isagu waxa uu ka warbixiyay oo uu ka waramay muddadii iskuulkaasi uu shaqeynayay oo 12 sanadood ah iyo ardayda hadda dhigata oo uu ku sheegay inay yihiin 115 arday waxaanu sheegay marxalada kala duwan inuu iskuulkaasi soo maray muddadii uu jiray haddana uu marayo buur maanta inaynu xaflad u qabano ardaydii ugu horeysay inay secondary ka baxaan idinka soo jeedinaynaa tirada ardayda ee maanta halkan dugsiga ku jirta waxay dhan tahay 115 arday bay dhan tahay 115 ka arday waxay isugu jiraan arday halka fiisika halka naafaka ahaa kuwa halka degaan naafaka ahaa iyo kuwa xagga indhaha naafaka ah ardaydaasi waxay u kala qaybsan yihiin qaar ka mid oo vocationalka ku jira jira vocationalkaasoo isagu naftiisa xirfadaha u kala baxa xirfadda nijaarada xirfadda tormada iyo xirfadda farshaxanka waxaa kaloo waliba hoos imaatay xirfadahaas xirfadda kombiyuutarka oo afartaa xirfadoodba ardayda dugsiga ku jirta ay wax ka bartaan ardaydaasi 9 ah oo maanta iyagu halkaasi ka qalinjabisay ayaa waxay halkaasi kala kulmeen ballan qaadiyo ay u sameeyeen gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal Professor Daahir Maxamuud Xadi iyo gudoomiyaha jaamacadda Cabdi Professor Suleyman Axmed Guuleed waasoo iyagu u ballan qaaday waxbarashadooda inta ka dhiman gaar ahaan qaybta jaamacadda in ay markaasi ka caawin doonaan mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay oo uu ka mid ahaa Professor Daahir Maxamuud Xadi oo ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa waxa ka mid ah hadaladiisi talaabada kale waxay ahayd iskuul gaar ah loo sameeyaa xirfado gaar ah waa loo sameeyaa manhaj gaar ah waa loo sameeyaa laakiin qaar ayaa warweeyaan taasina waa soo socona sida loogu sameynayo waxaanu kala kaashan doonaa arrimahaasi jaamacadda Cabdi oo runtii magaranaysa saaxiib tabar naga caawisay sidii loo tababari lahaa macallimiinta si tacliinta yara loo dhigo ilaa 400 macallin bay jaarado imika 200 iyo jarjarna ka qaadanaya 200 iyo jarjarna ka qaateen Cabdi dugsiyada aasaasiga ee hoose dhexe sagaal beriga laba qiyaasi karo soomaali oo dhan iyo soomaaliland baa ugu horreysa marka horta xagga tayada Cabdi baa nagala shaqaysa runtii markaa waxa ku xigsiinay wax tare waxa ahayd arrintani inamaan qalinjabiyey arrin tijaabaha ama diraasada ama cilmibaarisa ayay ahayd cilmibaarisa waxaa lagu mahadnaqaya raggii suurta geliyey maamulaha aada qiimaha u lahaa ee inuu ka raaxo professor ka tirsan jaamacadda Cabdi Xaamud Ibraahim Barxadle iyo macallimiintii dugsigaasi iyo macallimiintii kale soo dhalaala ku dhigaysay dugsigani waxaan isweydiinay ma suurtagali kartaa haddaynu tijaabino inaan isku garo dad dhega qabay iyo dad aan dhega qabayn intee bay ku horreeyaan xagga marka fasalka la wada fadhiisiyo intee u dhaxaysa waxaan ogaaday inay boqolkiiba horta kontol iska mid yihiin qolkiiba kontolka ay kala mid yihiin waxa weeye waa la qoraa oo marka dee su-aal la weydiiyo ee la sharaxo ee si kasta la sameeyo ugu dambeynta dugsiga sare waxa gacanta lagu waxa waa la qoraa sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Professor Suleyman Axmed Guuleed oo isaguna markaasi tilmaamay in aan dadka la kala haybsoocin isla markaasina loo kala eexanin waxyaabihii hadaladiisa ka mid ah ama ku jirayna waxaa ka mid ahaa mid gaaban mid dagaha mid le ama labadaba beelay ama mid indha yeena kala faanin nagu waxay ka mid tahay tacliinta islaamka ee ka jaamacadahaana annaga baanu wax runtii in alle inta naga soo aadan diyaar baanna culaysnagu meehe sharaf bay noo tahay inay nagu soo beeraan culaysnagu noqon maayaa runtii waa bulsho very important aad iyo aad muhiim u ah jaamacaddana waanu gelin waanu ogolaan waa soo dhaweynaynaa
xafladdan oo run ahaantii ahayd mid si harsaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa dadweynaha ka muuqatay salaadiinta aqoon-yahanada iyo ardayda dhagoolayaasha iyo ardayda caadiga ah iyo maamulayaasha iskuulada halkaas ka soo qayb galayba farxad dheeraada oo gaar ah, taasi oo la tilmaamay in iskuulkani uu yahay kii furaha u noqday dadka indhoolayaasha iyo dhagoolayaasha ee guud ahaanna dhulka soomaalidu ay degto, gaar ahaana marka laga reebo waqooyi bari kenya, kaasi oo iyadu markaasi horey looga sii sameeyey. Waxaanu maamulaha dugsigaasi dhagoolayaasha ee boorama uu sheegay in ay markaasi halkan macalimiin uga direen isla markaasina ka abaabuleen iskuullada dhagoolayaasha iyo indhoolayaasha ee Barco iyo Hargeysa ku yaala. Waxaanu tilmaamay in ay samayn doonaan oo ay markaasi iyadana abaabuli doonaan in ay meelo fara badan sidii ay uga furi lahaayeen dugsiyada noocan oo kale ah. Waxaa xusid mudan dugsigan in ay aasaastay haweeney Talyaani ah oo la odhan jiray Ananile Tololi sanadii 1997, haweeneydaasi oo sanadii 2003 bishii Oktoobar lagu dilay cusbitaalka guud ee magaalada Buurama dhexdeeda.